وإلهي كبق جل جلاله حاسكاغا وحي كاغا باهنتهي هذا معمعان هذا جلعسن هذا قرح بدن إن لدقنته معروف وعاشروهن بالمعروف أي ليه إله سبحانه وتعالى محاكو قصبي مركض بنانك أجوكتبني إنا طول عديست وآد فرحضه وآد قصشه وددك آد قصليسو وددك آد فرحت قليسو قريق هذا مركات إماددنا لابت هذا قلبك هذا وجهك هذا محبة دلايو ميانا أغين قواد قريق كوجوكتو تحتاج إلى كلمة طيبة إني أبا هنتهي كلمة ذوين ونكسا كلمة ذوين فرحت قليسو إني مقاشو أبا هنتهي ومحا kugu dhacay dadka banaanka jooga oo aad la dhaqmaysaa aadaab dhamaanteeda markaad gurigaada aad imaadana maxaa aadaabta ka halaynayo ka qaadayo oo maxaad xaaskaaga hadal qurux badan aad u dhihi laadahay oo dadka banaanka jooga ay ku leeyihiin hebel waa nin wanaagsan hebel waa nin farxad badan hebel waa nin la heli karin xaaskaagana guriga markaad imaado maxaa ka xamaynaayo maxaa qosolku ku diiday maxaa qosolku ku diiday oo dheelku ku diiday inaad la kaftanto aad ka qosliso maxaa ku diiday ما أكتهي ولالكيغا مسلم كأهو حاسكاغا إناي أباهنتهي مرولبو هذا لفرحة قلنايو هذا لجعيل هذا المرولبو علوشي ذبوحنايو هذا لذا علوشي ذبوحن كارو قلبي قيد إلابتي ذبوحن كارو وجعيل والكلام الحب من كلمات الحب والعشق والغرام وحكلوا بوحن كرمجرو بعد الإيمان gabadha miyaanan ilaahay ugu baqayn gabadha haday ka fogtahay oo meel dheer ay ka jirto oo adiga aan tagi karin maxaa ku diiday in telefoon aad ku wacdo ogow mid guriga ku joogto kama warhaysid balse waxaad ka warhaysaa mid ka fog amba mid maxaa lahayay oo macnaha ba ku haynin wax dareen ba aan ku haynin aan hadal macnaha hadasha aan macnaha hadal ama hadin wax ba hadalkaada agteeda qiimo aan ku lahayn aaway mid ilaahay ku calafay mid ilaahay ku siiyay mid ilaahay kula gaclooday mid ilaahay ku nasiibay aaway xagee baad uga tagtay oo mid guriga ku joogto ayaad wax u qaboweysay mid banaanka jirta maxaad u qaban kartaa maxaad u qaban kartaa gabadha guriga aad ku macnaha aad ku aruurisay ayadii ciyaalkeeda guriga ku aruurisay waxay u baahan yihiin farxad qosol dheel gabadhaasi waxay u baahan tahay xataa hadaanan heli karin aadan arki karin inaad hadal macaan badan telefoon aad ku wacdo aad farxad gelisid adigay kugu waajib tahay midaas waajibay kugu tahay udir telefoon وقل لها وحق هذا زوجتي أنا أحبك وانكو جعل هاي حاسكيغي وانكو جعل هاي ما دريمي كرتا انت فرحت اي دريمي سو قبناس مركات كل هذا وانكو جعل هاي إمسا فرحت اي دريمي سو قبناس ما دريمي كرتا قبنا مركات هذا كلمة داسي محايا لي كلمة دا أنا هذا أنكو شيغاي أنا أحبك وانكو جعل هاي dadku aad dumarka aad ay agteed ugu weyn yahay kelmadaasi aad ay ugu weyn tahay agtooda gabadha ninkeeda wiil ayad waxba aan ka dhaxaynin ayaa waxa dhahayo walaalay waan ku jeclahay gabadhaasi wiilkaasi wax ka dhaxaya ma jirto ogow waxayna ka helaysaa farxad waxay ku helaysaa farxad ay ka helaysaa mid guriga ku joogto bal kabaran waayahay macnaheeda aad إنسان كأكتيس أي أقوانته وانكو جعلهاي هدي لو لم يزامه أو لم يزامه الدنيا دحريد وحياله إيو أنا أحبك وانكو جعلهاي حاسكيجي وحلوين وانكو جعلهاي حاسكيجي أي أقوين يدا أديقو دهدت حبي حياتي وانكو جعلهاي مركي بنانك جوكتو gurigooda ay joogto oo waalidiinteeda u qudmeynayso waxaad ku dhibaysaa ku cariirinaysaa waan ku jeclahay anjeeradan ka dhaxarka ajiinkaad igu dhaxarkaysaa
laabtaa kuu baahan qalbigaygaa kuu baahan jirkaygaa kuu baahan guriga markay kuu imaadana waxaa leedahay iga tag kuma arki kariyo miyaynan xaq lahayn gabadhaas miyaynan xaq lahayn mu u qalantaa war ilaahay ka cabso niyow gabaray adigana ilaahay ka cabso war wiilow gabadha guriga ku joogto mar walba waxaa laga rabaa hadal caadifo ku dheehan oo jacayl ku dheehan qurux badan macaan badan inaad u dhahdo sida anti zawjatii adiga waxaa tahay xaaskayga qurxoon macaanka badan ayaa tahay wa caa'ilatii qoyskaygaaba tahaybu banaanka markaa joogtaybu waa dhihi jirtay qoyskaygaa tahay wa dawlatii dawladaydaa tahay wa wadanii wadankaygaa tahay anti shamsii wa qamarii adiga waxaa tahay quruxdaydii qorxdayda iyo bishayda ayaa tahay anti subxii wa masaa'ii adiga waxaa tahay subaxdaydii iyo galabtaydii ayaa tahay anti laylii wa nahaarii adiga haweenkaygii iyo maalinkaygii ayaa tahay maxaad dhihi weysay anti maa'ii wa hawaa'ii adiga waxaa tahay hawadaydii ayaa tahay adiga hawadaydii ayaa tahay biyihii aan cabi lahaa ayaa tahay anti nuuri cayni indhahayga iftiinkooda ayaa tahay maxaa dhihi weysay yaa kuu diiday anti nas allatii atanafasu biha adigu waxaa tahay neefta aniga aan ku neefsado hadalladan orahdaan macaanka badan meel ku qoro mar walba gabadha guriga ku joogto ku qanci ku farxad geli ajir baad ka helaysaa midda banaanka kaa jirto oon ku dhaweyn oo lacag lagaaga sugaayo oo macnaha weliba macnaha milkigaada ay soo gelin oo weli adiga macnaha walaayadeeda aanan la wareegin xilkeedii iyo waxeed aanan la wareegin maxaa noqonta kaa geliyey midda kuu baahan waa midda guriga kuu joogto ilaahay ka cabsada soomaaliyey ilaahay ka cabsada jalla jalaalah wallahi oo billahi ilaahay waa idin xisaabtama jalla jalaalah ilaahay waa idin xisaabtama ilaahay ka cabsada gabdhaha ka daaya dhibka khayaanada iyo fawdada ka daaya jacaylka xaqa ah waa kan markii guriga la imaaday oo macnaha gabadha loola dhaqmaayo waa kan markii guriga la imaaday gabadha loola dhaqmaayo kan banaanka jiro oo jacaylka banaanka markii gabadha jirto oo loola dhaqmaayo kaasi jacayl ma aha nabiga sallallahu alayhi wasallam aniga yaan ku dayanaa waxaan ku dayanaa nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam yaa qudwa noo ah yaan ku daysanaa nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam dhageyso nabi maxamed wuxuu sameeyay jiray salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi nabi maxamed dhaqankiisa sidoo ahaa أصحابتي سمركوا دحفديو النبي صلى الله عليه وسلم كان النبي صلى الله عليه وسلم يجلس بين الصحابة النبي وحو دحفريسنا يا أصحابتي ويتحدث عن زوجته خديجة وشيكينا يا النبي صلى الله عليه وسلم سو جعل يا هي سو معناها وتاجر سي هي سو معناها أن الله تزوجت هي ويقول إني قد رزقت حبها أو نجر النبي صلى الله عليه وسلم يا قضية تعريق هذا النبي محمد قضينين النبي محمد ميانا قضينين وكذلك النبي صلى الله عليه وسلم